culimada ururka wanaag fariista iyo xumaan reebista ee magaalada Ceer Gaabo iyo culimada xafiiska Tawfiiqda ee magaaladaasi oo maanta xafiis cusub ka furtay wadada Street 7 ee magaalada Ceer Gaabo isla markaana inta badan ka hawlgala sidii ay uga hortegi lahaayeen sharciyana uu waafajin lahaayeen dadka diinta Islaamka ku gafa ayaa waxa munaasabadii furitaanka xafiiskaasi way ka soo qayb galeen masuuliyiinta maxkamadaha gobolka taliyaasha ciidamada booliska iyo militaryga isuduwayaal culimowdiin iyo masuuliyiin kale ay ka qabsoonteen isla xafiiskaasi ugu horeenba waxa halkaas ka hadlay Sheikh Hussein Jaamac Jablibaax iyo culimo kale oo ka hawlgala arrimahaasi maro amr bil ma'ruf wa nahy 'anil munkar waxaanu bilownay 2013 abas gabani ku yimi waxaanu hadana bilownay 2016 bishii 9aad baanu hadan aad iyo aad aan ugu mahadnaqaya ilaah marka laga yimaado oo mahadda koobaad iska leh maamulka kunti waxay naga la shaqeeyeen saddexda bilood hadda aanu wadnay in juhdi aad iyo aad u xoog badan suuqa laga soo qabto hadda isla joogtahay iyo haday ka timaha sida xun u xiray tahay iyo haday tahay ka surwaalka isku dhajiyay iyo haday tahay khamriga iyo haday tahay wax alla wixii magaalada xumaato ku ah waxaan isla qaadanay in maxaan qoray maxkamada la horgeeyo umadeenan gobol sanaag waa xilina wada saaran nin walbana waajibku uu ka qaadan lahaa hay'adaha dawladda haday tahay garsoorka haday tahay mas'uuliyiinta kale nin walba de halkan uu ka sheegi doona qaybta iyo mas'uuliyadda ka saaran oo uu ka qaadan lahaa shariicada islaamka u furan in dalaaqa iyo nikaaxa iyo magaraysa dhaxalka iyo wixii la mid ah loo soo gudbiyaan wixii ku saabsan arrimaha iyada hawlaha kale idinka badan yihiin sidoo kalena waxaa halkaasi hadalkaysa kala dambeeyay isuduwayaasha diinta iyo awqaafta deegaanka cadaaladda iyo xubno kale oo si adag uga hadlay arrimaha diinta ka hor imanaya waa lagu culimada oo dhammi waa ku jirtaa awqaafta iyadana xubin baaba nagaga jirta waa isu dhammaystiran tahay insha allah wixii diinku xidhna iyo wixii dambaaba naxariis looma galo oo ku waasu ciqaabka ay mudan yihiin ha la mariyo in lala shaqeeyo culimada labada xafiis halka xafiis ku noqotay in la soo iyo ciidanka booliska ciidanka qaranka annagu haddaan wasaaradii ilaamiyada dawladda sidoo kale haddaan heer wasaaradda dawladda dhexdeenahay diyaar baan nahay dhibaatada inagu dhacday inaga ayaa keensanay waxaynu ku keensanay caruurtii iyo dumarkii ayaa waxba laga qaban maayo umadda ta dhuxusha oo dalgu ku baaba'ay iyo dadkaa xunxunee la sheegayo labadaa haddaynu gacan wax kaga qabanno ilaahayga naxariistiisa waa inoo furay arrimaha nabadgelyo iyo xoojinta ciidanka nabadgelyo booliskaba waa waajibkayga wey gacanta ayaan suu geynaynaa waa soo dhaweynaa xafiisyada la furay nabadgelyaday wax ka tarayaan gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda gobolka sanaag muuse dhoole yare iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka sanaag maxamed cumar waa idinla shaqaynayaa diyaar baan idi ahay wixii xun oo dhan waan qabanayaa awooddiito idinkuna dhinacyadii la qabta anaga dhinacaasaan idinla qabanayaa waxaan doonayaa inaad hawshiinna laban laabtaan cidna aydaan uga gaban maxaan ku dhahdaa zuulinta iyo maagista dunuubta xunxun ee ay dadkeennu falayaan waa laydinla xisaabtami doonaa idinka laftigiinna ilaahay baa idinla xisaabtami doona maxaad dadkiinnii u sheegteen diintii aa barateen dadkii ma gaadhsiiseen xumaantii ma ka reebteen wanaaggii ma farteen waa arrin kumbulsari ah oo waajiba oo idin saaran shaqayn doonaa ayaan idin leenahay cabdiraxmaan axmed ilisar telefishinka caalamiga star magaalada Ceer Gaabo